ilaa intii daaliban ay la wareegeen magaalada caasimadda ee Kaabul dabayaaqadii bishii hore waxay isbeddel ku yimid nolosha dadka. Haddaba dadka dhibaatooyinku soo mareen waxaa ka mid ahaa qoomiyadda Bashtuunka oo ka kooban 15 milyan oo qof. Dhaqdhaqaaqa daaliban ayaa waxay ka soo jeedaan qoomiyaddaasi, iyagoo haysta dhaqankooda ayaa waxay awood badan ay ku leeyihiin waddankaasi, waxaana ay degan yihiin wadnaha, gaar ahaana Koonfurta. Dadka cusub ee xukuma Afghanistan ayaa waxay ka soo jeedaan Bashtuunka, qaar badan waxa xilal ay ka soo qabteen ciidamada, iyadoo labadii madaxweyne ee u dambeeyeen ay ahaayeen Bashtuun. Dadka Bashtuunka qaarkood ayaa waxay aaminsan yihiin inay yihiin qabiilo lumay oo Israa'iiliyeena, oo xataa waxay rumaysan yihiin ba inuu xidhiidh uu ka dhexeeyo Yuhuudda iyo diinta Tawraada asal ahaan, sida ay qortay shabakada la yidhaahdo Ynet News ee ka soo baxda Israa'iil. Professor Afi Gorshanshan, oo ah aqoonyaha ku takhasusay taariikhda aadamaha, ayaa waxa uu sheegay in qabiilooyinka lumay Israa'iiliyiinta ah ay degeen Afghanistan kadib markii boqortooyadii Assyria ay qabsatay Israa'iil 1816 sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise calayhi salaam. Waxa uu tilmaamay in qaar ka mid ah magacyada magaalooyinka Afghanistan ay ka yimaadeen luuqadda Hebruga. Tusaale ahaan, waxa uu soo qaatay magaalada Qandahaar, iyadoo ereyga u dambeeya haar uu luuqadda Hebruga la mid yahay buur. Kale uu sheegay in magacyada Bashtuunka qaarkood ay la mid yihiin kuwa Yuhuudda. Mid ka mid ah dadka ka soo jeeda qoomiyadda Bashtuunka oo cabsi uu qabo magiciisa ay hej ugu soo gaabis shabakada Ynet News ayaa waxa uu sheegay in si xoog leh uu aaminsan yahay in xiriir uu kala dhexeeyo Israa'iil. Professor Hilal Weiss, oo sheegtay inuu waafayeen u yahay golaha xeer beegtida ee odayaasha dhulka Israa'iiliyiinta, ayaa waxa uu soo jeediyay in magaalada Qudus laga dhiso macbud u taagan dhulweynaha Israa'iil oo xuduuddiisu ay tahay ilaa Hindiya. Wargeyska la yidhaahdo Jerusalem Post oo ka soo baxa magaalada Qudus ayaa waxa uu ku warramay in Afghanistan oo dadkeedu ay kula dagaalameen boqortooyada Ingiriiska, Midowgii Soofiyeeti iyo Mareykanka ay ka jirto arrin aan la xallin oo ah taariikhda qabiilada Israa'iiliyiinta haya lumay. Waxaana dadkaasi musaafirisay boqortooyadii Assyria 2700 sano ka hor. Bashtuunka ayaa waxay degaan dalalka Afghanistan, Pakistan iyo Hindiya. Markii kooxaha Islaamiyiintii dhulkaasi ay gaadheenba, waxaa dadkaasi ay bilaabeen inay sheegtaan inay yihiin Bani Israa'iil oo ah wiilashii Israa'iil. Taariikhyahanna muslim oo Afghanistan socdaal ku tagay qarnigii 13aad ayaa waxay sheegeen in Eeshiyada dhexe ay ku nool yihiin qabiilooyin asalkoodu ay yihiin Israa'iiliyiin. Joseph Pierre Freire waxa buu uu qoray sanadkii 1888-kii uu ku sheegay in mid ka mid ah cuqaashii Bashtuunka oo la oran jiray Yusuf Say uu guddoonsiiyey boqorkii Iiraan ee Shah Nadir Shah Afshar. Kitaab ku qoran afka Hebruga oo tilmaamaya waxyaabaha la caabudu jiray waqtigii hore, sidaasi la mid ah Major Henry W. Bellew oo ka mid ahaa ciidamadii gumaysiga Ingiriiska ee Hindiya, ayaa qoraal uu sameeyey sanadkii 1816-kii waxa uu sheegay in qabiilooyinka lumay ay juqraafi ahaan waqtigii hore iyo haddaba ay lagu xidhiidhiyo Israa'iil. Madaxweynihii hore ee Israa'iil Isaac Ben Sefi ayaa cilmi baaris uu sameeyey sanadkii 1917-kii waxa uu ku sheegay in bulshooyinka la masaafuriyey Israa'iiliyiinta ahaa iyagoo dhaqankooda haysta inay ku nool yihiin Afghanistan. Dr. Nafras Afredi, oo ah aqoonyahan u dhashay Hindiya oo ku nool magaalada Kolkata, asal ahaanna ka soo jeeda qoomiyadda Bashtuunka, waxa uu sheegay inuu sir ahaan u xiriir la leeyahay Israa'iil. Laakiin baaritaan dhanka DNA-da oo la sameeyey sanadkii 2017-kii oo laga qaaday dad Israa'iiliyiin ah iyo dad kale oo ka soo jeeda qabiilka la yidhaahdo Khatag ee qoomiyadda Bashtuunka ayaa muujiyey caddaymo yar xiriirka ka dhaxayn kara Israa'iil iyo qoomiyadda Bashtuunka.